ayaa maalmaha ka mid ah waxaan arkay nin maxamed cabdi xaashi xuure looran jiray ilaa raxma uu dhinto kaama bukor buu ku dhintay qaxi iyo cabdiyara uu nool yahay allah hadda ayaan salaamayaa oo fiisa armoniya ba halkan laydhaha tumanaya ayaan ku yidhi hees maydu ni tumi nasiibira qof iska franco dadka la hadlo oo aan dee kakajili maan nasiibira haa maxaad qaadaysaa marka waxaan jeclaa allah naxristi cumar dhuuliyo waxay ii tumeen heesta qaraamigaayde bahayo hedaada jare ilaah bahayo hedaada jare waan hoogay haddii aad haalis tahay heestaasaa la ii tumeen sa laigu qaadi karaysaa saan kuri wallaahi saa laigu waxaanu samaynaynaa koox danane maxay dana la yidhaahdee markaanu samayno eed kasoo qayb geli doontaa baaskii waan iska ciyaaray baaska waan necbaa waayo orod jarojaro la korayo laga soo degayo la xiiqay waxaan waxaan yara fiican halkan inta la fadhiista layska heesay iyo kan kanaa fiican dabadeedna xaggii baanu yara go-ay ulamadii baaskaygu yidhi saharay maxaad ku falaysaa fanka fanku ma fiicna maxaa haydayaan baaskaa fiican xamar baa tegaysaa kanaad samaynaysaa anigana iimaba muuqatee waxaan dhiigaygu ku jiraayo waxaan maxay hayday doonayaa anu fanka iyo heestaasan doonaya horta halkii baan fanka ka bilaabay kooxdii danan dadkii ugu horreeyey lagu sameeyo hablihii ugu horreeyey hadaana nimadii ugu horreysay ahayn hablihii ugu horreeyey baan ayaan ka mid ahaa hees baa la ii dhiibay heestii baan dabadeed ma qaaday heestii waxay waxa loolan jiray waxaan ahay mid la daano laamiyada magaalada laba qaada socodku lay dhaqaadanayse ina tahay niliidkii ilohanu oon wax garanayn sideediigu lahataa cashaqiigu kaalaada laqiyada jacaylkiiyo lurtahaygu kicinine mid kalaay labayo laabtayda luxaye ina kalaa lugaysa heestaasa la ii dhiibay inaan axmed layda axmed kaysi wuxuu joogaa maxaa haydayeen dubay buu joogaa inankaasa ila qaaday horta halkaasan ka bilaab eri olahnana garanayd cidda lahayd laxanka xataa cidda lahayd ma garanayd waa la ii dhiibay anna waan qaaday marka iskuulka gelinka hore ma tagna gelinka dambaa la iman jiray ciyaaraha halkii ciyaaraha laga tegayey baan anigu fanka ka tagaa hooyaday iyo xaafaduna waxay u haystaan inaan ciyaarihii kumaqan ahay waayo dee ima diidi karaanoo guddi iyo waxbaa jiray oo iska yara waxay ahayd mashruuco waalidku waxa may diidi karay awooddaa may lahayn marka maxay haydayaan halkaasan ku sibir saareen kubad kumaqan halkaasaa fanka ka bilaabay.